magaalada goorme ee xarunta gobolka awdal maanta waxaa si weyn looga xusay xuska maalinta dhalashada xabiibkeennii suubanaa ee maxamed nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee oo ku beegan 12 bisha rabiiculaawal taasi oo sannad kasta si weyn looga qabto dunida caalamka haddaba maanta waxaa ka qabsoontay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayo xuska dhalashada rasuulkeennii suubanaa ee maxamed nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee waxaana munaasibaddani soo qabanqaabiyey xeerta rabiiciyada ee magaalada Buurama waxaana kala soo qayb galay xildhibaan Jimcaale Axmed Sheekh Cilmi oo ka mid a golaha wakiilada Soomaaliland qaar ka mid a cuqaasha gobolka awdal iyo weliba waxgarad kale ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi axaadiis iyo weliba aayadaha la xidhiidha xuska dhalashada nebigeenna maxamed ee nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee ka soo jeediyey qaar ka mid a culimmadii iyo mushaekhdii ka soo qayb galay munaasibaddani waxaanay halkaasi ka sheegeen xalfadda dhalashada nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ilaahay baa ammaanay nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wainaka lacalaa khuluqin cadiim bay ilaahay yidhi ya digirkee nebigeenna iyo sharafta nebigeenna inaynu kor u qaadno qof kasta oo muslima uu nebigeenna jeclaado qofka muslimkaa waa inuu nebigeenna ka jeclaadaa naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa intaa hadduuna qofku ka jeclaanin iimaankiisa waxba kama jiraan warafacnaa laka digirka baa ilaahay na leeyahay warafacnaa waanu kor qaadnay laka adiga digiraaga nebi maxamedow عن أبا سعيد الخدري أبا سعيد الخدري على قوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل ملك جبريل يا إيمادي مركو ملك جبريل فقال وغيري إن ربك ربك يقول وقل يا إني محمد ما قرن إسا دير ياغا وحن كرا وقا يا ضي مركا سويري نبينا سبحان صلى الله عليه وسلم الله أعلم إلهي باك قرن يا qultu waxaan idhi allahu aclam ilaahay baa garanaya qultu waxaan idhi allahu aclam ilaahay baa garanaya ilaahay markaa wuxuu yidhi idaa dukirtu haddii aniga laga xuso ilaahay daanahay dukirta macii aadna waa lagu xusayaa ya aniga haddii la xuso oo markana shahaadayna maxaan ku shahaadaynaa laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah baa ku xigta ya ruuxa islaamaya haddii uusan rasuulka ku darin nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam islaanimadiisa waxba kama jiraan can abi qataadata waxaa laga wariyey suiila waxaa la su-aalay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiiskana wuxuu ka hadlayaa in nebigu dhalashadiisa laftiisa u dabaaldegay oo weyneeyey cibaadana ku weyneeyey suiila can soomi yowmi lisnayn maalinka isniinta maxaa la soontaa baa lagu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam فقال صلى الله عليه وسلم وجيري فيه ولدت ومالك عند الشيء وفيه أنزل علي وأنا مالك وحي قال لي وسوي دجي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قال الله تعالى إلى القرآن كوحك الله إنه قول إياي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا إنا أرسلناك وانك الدرنين محمد شاهدا حالات مد مرقاتكوا ضد كلور دري ومبشرا حالات مد بشارية وضد كي وناك يا خير كليمي شنية وناك بشارية
ونذيرا حالا تامد الدقية دتكي ديدي حقا إيا دين تيني رمان عذابي مالحون إنا يتقان أوغد الدقية. هو الذي اختاره صلى الله عليه وسلم من جميع الخلق وجعله حبيبه ومستفاه، هو سيد الأنبياء والمرسلين، هو آخر هو أول الأنبياء خلقا وآخرهم بعثا، هو خيار، هو الذي خير من خيرة من خيار من خيار من خيار يقول النبي عليه الصلاة والسلام. وحوي إلهي النبي محمد دريبا مهدس كله سو دين تحقق وبياميه وبعض الكلام ما يشاء وقصاره. وحوي النبي محمد عليه الصلاة والسلام إلهي وحكي إلي خلق قوردن كي يو خير كبدنا أيو كي يلو كدورتي وجعله حبيبه ولبنا وحكرك تي تعال كي يسيبه كرك تي تعال واد قرن سال معناه أوليه وحوي أن وحلا قهر مرن كرا أنلاش بن آدم كا أنت إنه قنات كقرن كرتا مجرو وجعله وحكي إلي حبيبه حبيب كي يسيبه كي إلي ومصطفاه كي هو فيبه كي إلي ولبنا دورتي ولا الله كمسلمين ترى وحن الله نحب الهرت أن كوير دوتشوك سنو كلمة المولود ما هي تهي معنى هيدو مولود النبي مرك الله إلى هذا وحويا رسولك محمد عليه الصلاة والسلام أو أه حبين كير رسولك الله دلي أو كالله دلي ويا المولود مرك اسمه مفعول لقديكو مرك مستر لقديكنا مرك طرف لقديكنا وحبين كير الله دلي لفتيسه طرف المكان هذي درف السماء لقديك لفتي دنا واسدا هذي درف مكان لقديك واقل كيل قود لفتي حتى ما رجع لهم مولود كنبة قوة حاران ما يسقى لفتي سا حاران بيلين ما هبين كيل دليل لفتي ده حاران بيلين ما بشي ولا شيء ربيع لا وهذي درف السماء مرك لقديك بشي رسول كده حدا لدرف ربيع لا ولا بهذي لبيه تمن كذي ما هسل هبين كلا دليل لفتي ده بشي لفتي ده ممنوع بيلين إلهي سبحانه وتعالى وحيري إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك آية القرآن كا إلهي مؤرن وأنت كذا يت كذا وأن صوم آية صوم مؤرن وعبادة فر الله إلهي نجوى شبيه ويكواس لكن سوحي لي إلهي بأكو سلي النبي محمد عليه الصلاة والسلام إسا قا إسكب بلابي ملائك تي سيبي وكو حكسيي إنك أنا أمر واجب أوفر الله لي نقر دقي إلهي يبلغنا مغام الغفد من الجام والفرغ وكل المناظر سلام كبعدي وحنا يسقون مت مال العيد بينوت هاي ما أنت هدينه نهاي هذا الإسلام مركا وحنا له عيد بركة سندرا ده الإسلام كمل والبو أي شوغان أي سومالي ده كучرتو قارهان سومالان ده كي دولة ده وحنا له يهاي همبليو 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 بان له خاصة قبل كينا أول أي نشوقنو، وحنا لنا قبل كيله هاي نوبر كيو، يا دولة بالله هاي نوبر كيو، ولا ليال نم عدن أي نو نوجينو، وحنا كهلنا، أما سومال لامب
nabadaan iyo barwaaqada waxay ku heshay miyaad garanaysaan waa weynanta rasuulullaahi maxamed weeyaan وسلم وبارك دولته إنو كلا دمبي إلا يكو غهري وحي راتبا كدغان جيل أو موليتو النبي قلو بحيا أدو بغولي نغاري إنا نغاري إنما كلا غراني وإنتا إنتا سومالي كغا هرمرتي سومالان تعيداز كليو لكرامي هلكا سيكو غاري wax kasto jiraan in kasto bil saddex ah ay ina haysto guriina way ka saartaa ka kale kuma gaarsiin laakiin iyagu hoos bay u hadlaan iyo habisinku anagu hoos uma hadlayna waxaanu si cod dheer aan ku leenahay ya nabi salaam alayka ya rasuul salaam alayka ya rasuul salaam alayka salawaatun walaaliyaal nimba ninka kale intuu ka sali badan yahay buu Ilaahay ugu dhow yahay cuduru fara badan baad maalmo loo asteeyay oo jadeeco maxay oo hargab shimbareedo mawlidu nabiga inaynu weynayno maxaa inoo diiday dadka Soomaalida Soomaaliland khaasatan waxaan ugu baaqay inay xafladu ay weynayaan adalku waa badiyay marka waxaan u mahadcelinay dadkiina ka soo qayb galay een halkan wacdi ba ka dhacay mirqaan ba ka dhacay anigu hadal badan oran maayo meesha uu sheekh Cali diintii waxba ma hanbeen baalkan nooga sheegay waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan qaadiriya meel kasta ay joogto waxaan halkan ka hanbaliyeynayaa odayga dariiqada gobolka Awdal Cabdi Xakiin sida fiican uu soo abaabulay iyo dhasha awliyada ee reer Haaji Manaate ugu horeeyaan waxaan halkan ka oran lahaa hadal dheer balse aanu idinkani dhawraya warkaygii oo dhan waxaan maadaama aan abuunahay ku soo urinayaa this statement taas hadalka maanta aan leeyahay in adduunyada u sheegay wuxuu yahay hadalkayga hala dhageysto xuska dhalashada nabi maxamed naxariis iyo nabadgal iyo korkiisa ha ahaatee waa u hee naxariis hakat nasri hakat nafaqo hakat ididiilo hakat af iyo caafimaad naf kastoo islaama soomaa da cilmi waa laga dhargay caalim kasta iyo qaari kasta baa uu kacay waxa meesha yaala weynaynta nabi maxamed naxariis salaam ee warka dambeeyay ma jirto wax xafladiisa waxaan maanta u joognaa ka gaabinaya aratiisu gaabiyay waxa seen leeyahay durduran oo been lahayn ba jira dayaxaan uu lahayn ba jira damalan had lahayn ba jira intaba nabi maxamed uu yahay saddex su'aaloodba durduran oo been lahayn ba jira oo deenika dariiqada nabi maxamed ee qadiriyada ashcaariyada abtirsiinta leh garab waayay garab mara waa nin durduragtiisa yahay oo kana oo beeli waayay damalan had lahayn ba jiraaday ninka diinta nabi maxamed kaleey salaame dadku waa nin soo dhaweeya qaari iyo saamicu dadku kale yahay nin soo dhaweeya oo culimada wax la qabta oo culimada garab gala oo cuudka ku kaabiliya oo weynaynta nabi maxamed kaleey salaame ku ag joogsada iyo nin cilmiga laga bartay dadku yahay waxa weeyaan walaalayaal de damalka halkaas aad u ka taagnaado oo cid ka gashay halkan uu waayo dibteeda ay leedahay waxaan leenaa cilmiga waa leeyno haya dadka dalka iyo dibadda meel kasta la joogo waxaan ku bogaadinayaa askar ahaan weliba gobolka Awdal waxaan ku bogaaginayaa oo leeyahay cilmigi waa leeyno haya diin nabi maxamed bay nooga tagay waa damal culimadeena aan haysa qaadiriyaha haysa ashcaariyaha haysa ashaban inuu baalka loo dhiibaa rabiiciya maanta haysa waxa weeyaan ubaxa waxaan kula talinayaa in qofku onu isaga oo maran aanu ismoodin wax bartay oo cilmi leh in aan laga luminin dadka caqiidadii ay ku soo baxeen oo saddex saddex weeyo helaleen bakhaylka biyalaanta uu helaleen waxbaaba ku kari laayay reerkayga biyalu koodan baaleen aan uska gana aradka uu helaleen oo sheegasi adaa arado maxabad ka maayid baa tiraa baaleen waxa weeyaan dadka iyo dalka waxaanu ku dardaarayaa oo leeyahay wardaya xanuur lahayn ayaan laga dhigin durduraan oo been lahayn ayaan laga dhigin damalan had lahayn ayaan laga dhigin rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam waa muallinkeenii nabaray akhlaaqda tarbiyada diinta
iyo jacaylka Ilaahay ba waxa na baray Rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Rasuulkeena wuxuu yiri, qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna u mahadnaqo. Marka waa mahadsan yihiin xafladan ay nagu casuumeen, soo qabqaabiyeen, way ku mahadsan yihiin, Allah ka jasasiyo. Culimadii ayaa tiri kelmadihii aayadihii Qur'aanka ahaa iyo axaadiistiiba halkan culimadii ayaa ka tiri. Waxa in yar oo adduu Ilaahay waafajiyo ayaan ku darayaa xafladan inaan u dabaal degno. Ilaahay baa nagu farad yeelay, ilaahay baa na faray. Fi muxkami tanziilihi qaala allahu tacaala, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Rabbigiina abuuray, ilaahaygiina abuuray subxaanahu watacaala ayaa waxa uu kitaabkiisii munasalka ku leeyahay, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi. Culimmada mufasiriinta waxay ku fasireen raxmada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Fabidaalika arrimaha aan ka soo warranno Ilaahay subxaanahu watacaala bifadlillaahi oo cilmiga Ilaahay ah wabiraxmatihi iyo Rasuulka sallallahu alayhi wasallam, labada arrimood aan ka soo warranay ayuu Ilaahay nagu addoonsanayaa inaan ku farxno. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi falyafraxuu, ku farxa. Daliilka walaalmaba raadinaynaba ficilu amarka halkan yaalla wax weeyo, falyafraxuu, ku farxa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan odhanaya ku farxa Rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Cidda kale aan weydiinina wacde, cidda kale aan weydiinina waa allihiina abuurtay eena khalqay ayaa wuxuu leeyahay falyafraxuu, ku farxa. ugu dambeyn waxaa munaasibadani soo afmeeray xildhibaan Jimcaale Axmed Shaah Cilmi oo ka mid a golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaanu halkaasi ka sheegay, halkan waxaan anugu wakiil u ahay amaan ku hadlayaa xafladan uga soo qayb galay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka awal ka soo jeeda. Anuu matalaya magacooga ayaan maxay ahayd xafladan uga soo qayb galay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa culimmadii iyo dariiqada rabiiciya ee gobolka awdal ee xafladan soo abaabushay, iskuulkay keentay halkan, ee waqtiga ku bixisay, dareensiisay dadka markaa in la weyneeyo dhalashada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, siiradiisa iyo taariikhdiisana kor loo qaado ka sheekeyntooda. Jiilalka soo socda iyo dhalinyaro moogta iyo da'yarta iyo ubadkeenna inaynu ku barbaarino taariikhda iyo siirada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam, inaynu ku barbaarino ayaa loo baahan yahay, oo aynu ku soo korino si ay u noqdaan ummad jiritaankeega islaanimo uu yahay mid aad iyo aad moogtay u xoog weyn aan baa maxaydi tiirarada ku taagan. Runtii xuska dhalashada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo micraashka iyo maxaydi maalmahaas xuska waxay ku jiraan maxay ahayday xeerarka dalka way ku jiraan, xeerka shaqaalaha dowladda oo maalin dhaweyd golaha baarlamaanku waa maxay uu ansixiyey. Waxaa ku jiray maalmahaas dhalashada Rasuulka iyo micraashka ayaa ku jiray. Waxaa loo fasaxay shaqaalaha oo maantaba guud ahaan mogta Soomaaliland amba Soomaaliba ay fasax u yihiin, waxa weeyaan waa weyneynta dhalashada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Marka taas waxaan ku dari lahaa anigu oo moogtay aan uga faa'iideysanayo munaasabadan, maadaama fasaxa dhanba lagu weyneynayo Rasuulka sallallahu alayhi wasallam dhalashadiisa, in la raaciyo, in laga sheekeeyo, oo dadka taariikhdii iyo siiradii Rasuulka sallallahu alayhi wasallam looga sheekeeyo oo la weyneeyo, oo dhalinyarada iyo dadka da'yarta ee soo koraya ee jiilka waddanka u soo koraya lagu barbaariyo. Xuseen Ateye Gaafane, magaalada Burama.